dawladdu iyo dawladnimada waxay ku fiican tahay markay taamugu khawaarishta ee naga dhamaato mushkilad inay naga dhamaatay ma aha mushkilad kale oo dhaqaale leh oo qaar kood siyaasad leh oo qaar kood bulsho leh oo qaar kood maxaan ku yiraahdaa environment iyo waxa hadda laga hadlaa oo muxuu ahaay leh deegaan kale ayaa nagu imaanayo waxaas waa waxa dawladdu u sameysanay inay naga hagaajiso naga waxayso dhib badan kama jiro dawladdi sidii ay u noqon lahayd dawlad dalka dhan hanata mas-uuliyaddaas qaada midda oo dalka iyo dadkan ay leeyihiin iyo midda caalamku nagu leeyahayba qaada si aan u helnahay waddaana laga rabaa inaan marno waddadii ayaa xoogaa aan annagu isku ciririyeynaa talada horta annagaa iska leh caliha ila iyo caashaa ila had iyo dal hebel xagga iga fargeliyey ee dowlad hebel saar itiri iyo wax macnaha oo xigmada ay ku salaysan tahay malaha waa annaga waa horta inaan aqbalnaa kow mas-uuliyadda inaan annaga leenahay fashil hadduu yimaado annagaa fashilnay guul hadday timaadana annagaa guulaysannay ilaahay qadartiisa inaan aqbalno taas horta aan ku istaagno waay intaas kadib waxa aan kari karno ya dowladnimo maxay u baahan tahay dowladnimo waxay u baahan tahay heshiis magaca dowlad inuu jirto daraaddeed ma aha dowladnimadu kuma dhaqaaqayso dowladnimadu horta waa inay heshiis leedahay waxay dadku ku heshiiyeen ayaa markaa dad inay dhaqan geliyaan wixii dadka ku heshiinayay qaar ka mid aha marka naga maqan waa siyaasadda waxa kale dagaal iyo colaad iyo xumaan iyo kala cabsi iyo kala aamin bax badan kama jiro waa siyaasadda meesha ay muxuu ahay arrinta naga leedahay siyaasadduna waa maxay sideen isu xukumaynaa shu-uunteenna sidee aan u adres garaynaynaa meel kama soo koobiyey karee meel kama soo guuri karno meel inta ka soo minguurino dowlado kale inta soo qaadano keensano ma haysan karno leanna dabeecaddayna iyo dhaqankayna iyo noloshayna iyo dalkeena waa gaar annaguna waa inaan tolannaa oo aan samaysanaa dowlad annaga shaati nagu cabiran oo nagu jina ah nala eg cidhiidhi aan nagu ahayn ana naga weyneen oo baahiyaheenna jira ee maanta ka jawaabaysa hadba intay karta uga jawaabaysa oo shacabkeeda muxuu ahay kaashanaysa oo wixii lagu heshiiyaan ilaaliyo hayna shacabkuna ay u arkaan dowladda wixii lagu heshiiyey inay ilaalinayso walax baasoo meelo kale laga soo minguuriyey sidii berigii hanti wadaagga cilmi ku dhisnaa iyo balaayona loogu keenay haddii dowladdu ay iska soo minguursato iska keensato dee shacabku ma aqbalayo raalli kama noqonayo dowladina sidaa ku mahana qaadas waxaa rabaa marka hadda waxay joogtaa taladii ayay joogtaa wuxuu yidhi ninkii in caweysa iyo in ceelkii aadaba reerku isku dhan yahay war annagu in dagaalka aadde khawaarijta la dagaalanto iyo in arrimahan dowladnimada iyo siyaasadda iyo waxa iyo ka heshiiso oo da shacabka soomaaliyeed waddo tusto oo tiraaho waddadaas waa waddada la maraya maxay idinla tahay oo shacabku ku raaco oo halkaa aan ka baxna leh intaba waa leenahay afar qofood ma ahayn shan qofood ma ahayn qof ma ahayn dowladdu xasan sheekh ma aha xamse ma aha guddoonka muxuu ahay labada aqale baarlamaanka ma aha dowladdu waa shacabka intani waa intii hoggaanka loo dhiibay la yidhi shacabkan hogaamiya wada shacabka daba kicimayna waa horkacena sidaan horkacena waxay tahayna aaraada masaalixda iyo dadnimada dowladda aan u aragno markaan annaga dhexdeena inteena yar markaan soo tatashanno ayaan shacabka u keenaynaa leenaha in sidaanan u aragnaa maslaxadda inay tahay maxay idinla tahay sidaasaa markaa shacabku wuxuu ka dhimaya wuxuu ku darayay intala ayaan qaadaynaa laakiin ma labalabaynayno waxaan rabnaa marka hadda meeshaasaan taaganahay ayaan dhaweyto madasha golaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa ayaa talo forum sida loo yiro ama madal waa meel lagu tashado waay 7 jeer ayaan kulannay sidii talada annaga aan u qabannay sanadkii hore labadii kulan oo hore kulamo isbarasho iyo saan u wada shaqaynaa iyo saaxaasku u badan iska ahaayeen iska hoose dhib ma lahayn 3, 4, iyo 5 dhammaan waxaan soo saarnay talooyin go-aano aan ummadda u soo bandhignay oo aan dhahnay waxaasaan ku heshiinay sidaas ayaa annaga heshiis ku nahay dadweynahana muxuu aan usoo gudbinay shir kasta 2 dokumentiya ka soo baxdo mid ah bayaan iyo mid ah heshiis saxiixan waxaan ka soo heshiinay waxyaabihii dowladnimada asaasiga u ahaay oo dhan hadday tahay
عشورها دلكان إيه دقالها دلك سدال لصو أرورنيا هديتها جرسورك دلك سديو أوليا هديتها أمن قرن كسديو أوليا هدي أيتها أودها أود الدولة الحية أود الدولة كبرات كسدال لقرا محاد دولة الحية أجارة محاد دولة كبرات كأجارة محلقة الشنيع أو كرد الحية وحاسون وصو قيبنا هدي أوده دولة دي ماذا قيبنا حقا صدهم لك حقا لباطن أودود لك حقا طبان لك شانتاوان نغرد حيسا ده اي وحلا ميدا واس دادك أصابان لكني لغاما دودين لغاما حانو بنا المقابد مالنتي آن دهني كلن كل لحاد آن دهني دالك حكم كيسا سيدانو او اكانا يا دولة دي مديسو دولة دا سيدانو اقنا سيداني كو اماني دورشد وان نوعان دس محانكو إرادة حزبية دا دورشد الجوجلية ونوعان دورشدة دجان كده وسيدان حكم كدل كسيدان وأكانية وحد أمة ليس ماشي بكتي انفرت لسارة مركز صدت كيوطن قندا قبته قفل ب مركز حاجة كقيل كوي قبيلة يرره بلا لودن ليه كوي يرره بلا محوها لودنين يا كوي يرها وحان الله مطلب ملقا متشر ولا وذا قيلي نبكو ما قبنو لأن ماشي بوقتي هدي فرت الله صار إلا دلاعي أو لداوي وبانتا هرتين دستورا وحاس مركو وحيكو صوو عديين يكو كوبين دستور كاسي إنا أسكر لقنا أن كوي شيني أو أنو وحيسا حالي يري مركا دستور كان أن وحان هل لقيه دريق هل مرسيو حكومة دوها بارلمانكا شعبك وحب السيدان أول محاجر جري دستورك طبعاً إيو كوسا المستوان إلا بس أنا أيو قبيا نوياي قبيا أسوء نويا لا إنت أنا ولا قشقيني مالن أنا دستور لقشقيني إيا تارم أن دستور لقشقيني مجرين هديت هاي كي كميلقار كاللو غب حي أقول ري أنا وأم مدحويناها كأهاي إيا هديت هاي كي إقدم بي إيا هديت هاي كان إيا هديت هاي إنت بوا لقشقيني لكن محيت هاي إنت بدن خيارات وحالة وحال أودي واي اللي يراه كنان قادنينا سان واسور تقل سان واسور تقل سان واسور تقل كان فائدة دان إخسارة دان وليه كان فائدة دان خسارة كان واسدة وانا رو بربر لغي وحاسي لبا لبا فكر كنو عاسي لبا لبا إلا دو دو ليه مدواي هورتا وحات فرطي الباب دادكو كوكوالا قيب سمان أو قرنا الباب كاس راعد قرنا الباب كاس أدو قرنا مبدأ كوباد الدولة سدين إنه واحد كصدات كسوسو عليلية ورصدنا سنة قرآن كلا تجني أو نوالبا محو هاي دون دار إيو قرع مدو بي قن صح دار عن كلا آدني إن أسوسو نقرنا أوبا هن هاي أو دجان دي إيو دولة دي إيو محن كده وضع لهان شيء إيو وحيد دبدة كسوسو نقد صار صلح جردات كان أوبا هن هاي ما أبوري كرنا مركا وددتك كوكالا محاوها رلوما أو كوكالا بيق بيقو أبشنسك مركا لغاهد لها أم خياراتك وحل إرادة وامال وكالا اللي حدوه قولنا كان تبيريسي لسو إستاكتو قولنا كاس أنغو تاس أنغو خبرات دين الكسرين وحدنا واسان هل رأيان كان دالكو مدحوين إيا مدحوين كوحيقين ويألان إياه دالكو لبحز بأيا سياسة ديسا لوغو ترتم إياه dalku wuxuu yeelanayaa doorashadiisa xilligan hadda bilowga ah maxuu ahaa doorasho la yiraahdo matalada dhamaystiran proportional representation afka qaraad uu yiraa oo yeelanayaa dalka oo dhan waa hal deegaan doorasho waa asbaaban marka aad jirto waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkaga qeexo asbaabta waxaas aan u keenay isaga maanaan riyoon umaanaan arag in ay maxuu ku araaday qof gaar ah iyo qolo gaar ah iyo ay maslaxad u tahay laba mabda' ay ku saleysan tahay mabda'a koobaad waa midka hadda sheegayo dadka inaan ka ilaalino wax kasto ay ku kala qaybsami karaan oo ay ku sii kala yaaci karaan waa qodob qodobka labaadna mabda'a labaadna waxa waa dalka wax kasto oo hore u waday oo meesha aan taaganahay naga dhaqaajinayo in lagu dhirado sayta haddaad xasuustaan inta oo akhyaarta meesha fadhiday aniga cimrigeyga iyo inta ila mid kale waxaan joognay soo aragnay 1969 doorashadii dhacday yaan joogno 8 iyo dhowr xisbiyaan uga qayb galnay hangoolka wanka maxaan ku jiraa quraca maxaan ku jiraa geedka oo dhamaan macnisu yahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oo afka laga dhowray sideenaba ceebta aan leenahay waxa reer hebelki afkan waa ka dhowrayna cibaadadin xataa waa naga dhex gashay reer hebelnimadii ma sheegayna
أفكار وأكل حشوننا فعل كستون دقائق أن تلم أن قادنا رده بنو تلمام يا أما أو وهي اللي أما هكاي اللي وحدونا أما كفانو أما هكفانو وحدونا هاتي وحاسد دقن أو صوبر أو ضدنمو أو وناكسن ما رده من ماذا هرتوا الشيء على قرمة لكن ماشى إلا هذا هيا الله لقيا رده من ماذا ما رأي إلا هذا مال كستمله هل قبيل أو جمهورية الصومالية مال كسر كتالة وذا دقن ما جرو كل جيس مال والبم حوا مجارتك أو أسيق دقن ما جرو رير هبل دقان يرو جغرافيك ودقم هبل يرأي تول هبل دقيهين مصالح ذو ذي الدنوه ذن الدقان كاس إماشاس الدقيهين عدة درس كلا عيه كلا رحيسا أو صومالي ذا كلا سير رير هبل مركز ننك مصلحة دي سي الدقم ذا بقعد ذا يرتا قوقوا بنتا أرنتا أفر يتبنك وشانتو ألا باتنك مليون صومالي ذا سير تلذيس وحو oo u saytareyna asiga u hoggaamina talo kule waxba kule la 20 milyan oo kamid yahay laakin ina reer hebel dalkan ku xukuno oo xukunkiisa ku qaybino oo taladiisa ku wadaagno oo wax isku wadaagnaay si mandaq ma hadana mariyoonayno hal subax reer hebel albaabkiisa la soo eeday dhamaanteen intaan joogna anagoon reer hebel ahayn dhimeen reer hebel la waanahay reer hebel nimada ma sheedan geysanina kashaqaymayna marka wax oo reer hebel siyaasada qaranka loogu istaago ma doonin xisbiyo aan goolka iyo wanka iyo waar oo reer hebel ah inaan fududeynaa daw ma aha aqlina ma aha siyaasada inaan wada lahaano hadii la rabo labada xisbi waxaan ku keenay inaan ku qasbanahay aniga ninka reer hebel inaan wax la wadaago ilaa dagaan hebelka reer hebel ay degeen codan ka raba asna codo iga raba meesha aan deganahay kaas kalena codan ka raba asna intuu ka raba sidaas daraadeed xisbigu wuxuu ku qasbanaanaya inuu koofur iyo bari iyo galbeed iyo bartamo iyo meel kasta inuu dad ka raadsado reer hebeladii inay inta isku yimaadaan ay helaan masalix ka dhaxeysa fikir ka dhaxeeya isla leeyihiin isla wataan inuu noqdo xisbigu waay ee xisbi reer hebel u gaar ah waa mid aan ka cararo hayn hal fur xisbiyada hal iska fasaxa ninka dhahayna waa ninka albaabkaas inuu furo rabo waay waxaan rabnaa marka dadka in ay dawladdu ka shaqeyso dadka inay isku soo noqdaan isu yimaadaan tala wadaagaan cidii israbto isku ra'yi israacdo laba xisbiyaan dhahnay waa talada aan ujeedada iyo hadafka aan kaleena intaas ay ahayd dadka in wax ka dhaxeeyaan isku yimaadaan isku khasboonaadaan oo aanay kala biiqin oo wadooyin kale aanay ku kala leexleexan waa soo bandhignay waxa dhahnay saan ha loo dhigo golayaashii iyo dadkii dadka wakiilka ka ahay iyo baarlamaankii iyo uu yaalaa iyo dowladda wax ma dadka Soomaaliyeed oo dhan ra'yiga aan wadnaa waa kaas walaalayaal hadii mid ka fiican waxaan kaloon ka digaynaa diidmada in yow ma shaqeynayso wax waa diidi kartaa xorata wax waa kula qumanaan weynayaan laakiin caqliyaad leedahay intaad fadhiisato waxa aad maya leedahay wax barbar dhig kan ma fiicna sababtaan aanu ku fiicnayn kana ka fiican oo fiicnaantaan wata dheh laakiin maya ma ogoli ma yeelayno ma ka dhaceyno bas ma shaqeynayso waa diidi kartaa waa ka goos qabsan kartaa laakiin fadlan soo barbar dhig waxa anagu asbaabtaas aan sheegnay iyo kuwa yow kaloo badan oo aan sheegi doono ayaan ku doorano ku keenay ra'yiga labada xisbi soo barbar dhig saddex laga dhigade afar laga dhigade sababta saddex iyo afar bunkaan tagno noogu wanaagsanaadaysano noo sheeg waa qaadanaynaa annaga maxuu ahay laba xisbi hal la qaato ayd munazar oo soo degtay maaha caqli waaye laakiin caqliyaan rabnaa inaan meesha soo barbar dhigno labada xisbi ma fiicna maahano ha maxaa fiican saddexdu maxay ku fiican tahay labada xisbi waxaan dhahnay lagu wadooyinkaas lagu kala dhumay maaha labada xisbi waxaan dhahnay waxay naga badbaadinayaan xukuumad sanad kasta inta lasoo dhisa dhacda sanad kasta inta la soo dhisa dhacda ayay naga badbaadinay haddii afar shan xisbi la noqdo oo xisbi majority la waayo oo coalition hala dhisa la yiraahdo oo xukuumadda la isku keena la yiraahdo oo xukuumadda maalin walba ay dhacdo ay waxaysanto ama la maamuli waayo oo madaxweynaha la doortay dadka loo doortay ay maamuli waayaan oo xisbiya ishaystay dad haddana ishaysto war haddaan wadooyin khilaaf oo karo aan isyareyno intaan isyareyn karno ra'yigeedu waa intaas laana waa ogtihiin maxaan uga soo guureynaa hybrid systemka isku dhafnay annagu hadda parliamentarianna ma ahayn presidentialna ma ahayn madaxtooyana ma ahayn ra'iisul wasaare iyo baarlamaanna ma ahayn meel dhexo isku jir ahaana waa middaas midda keentay 1960-kii laga soo bilaabay ilaa hadda in la waayo taariikhda Soomaaliya hal madaxweyne hal ra'iisul wasaaro isla dhamaysta teeramkooda waa la waayey teeramka ugu fiicnaa laba ra'iisul wasaare soo jirtay teeramida qaarkoodna shan ra'iisul wasaare la soo maray
ra'iisul wasaare in oo xulka laga qaadahay bil iyo ka dheere u baahan tahay laba bilood baarlamaanka inay ka doodaan oo ay diidan ama ogolaadaan hadii ba laga qaadana madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaare kala soo magacaabo bil kale waasna haysta kan ma ka dhigtaa reer bil ma ka dhigtaa kan ma kan ka fiican kan amu ciladaan leeyahay sida lagu leeyahay bil waa dhamaatabo baarlamaanka in la geeyo oo ra'iisul wasaare la ansixiyo waa waqti kale ra'iisul wasaare bil kale uu la tacaalaya yaad wasiir ka dhigtaa reer bil ma wasaaradan siisaa taaskaas baad siisaa kan maad qaadataa haddana ka dara waa bil kale xukuumadda inay xilka markuu soo magacaabo baarlamaanka inuu ansixiyo waqti ay u baahan tahay bil bayay dhammaanayn hadday doonto bil kale waxay u baahan tahay in xilka la wareegto xukuumaddii hore tagtay ay kala wareegto bil kalena waxay usii baahan tahay intay ka fadhiisanaysay ka fahmayso wasiirkan cusub ee wasaaradda la keenay inta wasaaraddii ka fahmayo ugu yaraan meelma marka ugu dhaarto hal ra'iisul wasaare mugi la bedelo lix bilood ayaa process aan gelina lixdaas bilood xukuumaddu nooma shaqayso dowladu noo shaqaymayso waa taaganna ilan sideenaa ba u nugulnahay afar sano teram ah markaad ugu yaro average waa saddex ra'iisul wasaare marka laysku soo celceliya saddex ra'iisul wasaare saddex muxuu ahay lix bilood markaad ka goyso sanad iyo sideed bilood waa sanad iyo bar teramkii afar sano maxaa ka soo haray laba sano iyo bar sanadka u dambeeya iska dhaaf waa sanadkii la waalanayo oo maxaanku haddana doorashada iyo kala ororka iyo kuraasraadsiga la gelayay hal sano iyo bar mayaan ugu filan waxaan meesha uga dhaqaaqi lahanahay number one ay ka tahay dowlad fursad haysato oo waqti haysataa ama afar sano aan dhahna ama aan ka badinno shan sano iyo lix sano gaarsiine waqti loo cayima haysataahay waan soo weynay waa qodob maxaan marka u dooranaynaa mar kale mar kale lixdankii ilaa haddaan laanahay caqliga cusub ee nagu soo kordhay zaa'ida soo saa'iday waa maxay dadka taariikhda markaa dib u fiirsada dadka kuwa ugu saaxiibsanahay oo weligood saaxiib soo ahay intaanayba siyaasadda soo gelin aa ra'iisul wasaare madaxweyne inta isku noqdaa isla aan heshii waay oo wada joogi waay dabeecaddaasaas ka dhigayso waxa meesha yaallaasaa ka dhigaya waxaan kala caddayn isku raran aan mas-uuliyadaha aan kala wax badanaa isdhex yaacsan kow waa qodob afrikaan ku naalnaa konton iyo afar dal ayaa ku taalla afrika cilmi baaris dib baa loo sameeya meeqa dalaa muxuu ahay horta sideedaba maa hybrid iska dhaaf maba jiryaba meeqa dalaa baarlamentarian oo ra'iisul wasaare oo xukuumaddooda iyo muxuuda uu maamulaa ethoobiya yaa kusoo dari karaa konton iyo saddex dal ama konton dal aan dhahno kuwaa monarki boqortooyooyin amagaan kasoo tagno konton dal oo afrika ka jirtaahay annagaa ka caqli badan soo maaha ayagu caqli ma qabaan ma gartaan inay nidaam oo isku dhafan inay samaystaan ma gartaan annagaa samaysana annagaas cusii kara soo ma war waxaas wax jira ma aha kama caqli badin sida ayaa sidaana maxaa asalkeeda intuu ka timiday hal meel waay waa is-aamini laanahay waa is-aamini laanahay faraqa iska raaracnaa dadaa markaan aan doodaas aan la galo waxay dhahaan waxay mithaal usoo qaataan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xajar aswadkii qabaa'ilkii maka ee isku haysteen ee marada inta u dhigay mid walba dhinaca ka qabateen waa run waa dowlad dhisida hadda aan wadno oon darfa aan ka wada qabano laakiin xajar aswadkii maalintii meesha la dhigo yaallaa ilaa haddaa soo maaha miyaa laga raray haddana annagu wax kama geyni waa lasoo rarayaa ama annagu raalli kama ahayn maalintii la geyni qola inta tiri maal dhahay xajar aswadkii meesha laga raro war darfaha aan ka wada qabanno waa run dowlad dhisidii aan darfaha ka wada qabanno aan meel dhigno onis aan meel mar haddaan meel dhigda kadib waa dhammaatay meeshaasay noo taallaa marka yaanan muxuu ah waxyaabahaas iyo dadu doodaha ma dadba meel ka gashaay war annagu dadkana kama caqli badnin kamana tiro badnin kamana cilmi badnin meelaha qaarkood waxaana lagu tumaa inaanba intaasoo dhanba dadka ka yarnahay laakiin caqligaan leenahay dalkaanaan leenahay dabeecaddiisaan naqaanaa soddon iyo saddexda sanoon joognahay intaasoo dowlo iyo caalam ayaa isku dayay dowlad inay noo dhisaan waa noo dhisi waayo noomana dhisi karaan annaga soomaali ayay ka xirantaa dowlad inaan dhisano dalka waxaan dhahnay laba xisbi ha yeesho asbaabta iyo intaasaa ka mid ah iyo kuwo kaloo farabadanoo waqtiga ma ii saamaxayn waxaan dhahnay waayo aragnimaan leenahay doorashadii ugu dambeysay baarlamaanka haddaan ka soo qaado labada gole aadaa tabashooyin badan cabasho badan uga jirtay waa la isgacan maroojiyey nimaa dadkii dada qabaa'ilkaa dood qabo muxuu ahay siyaasiyiintiiaa dood qabta nimaa hal nimaa talada iska qaatay oo iska waxaystay nimankii aan eedna oan eedayna oon lahayn waana gacan maroojiyey waana waxaynaa waxay joogaan war sidii hore si loo noqon karo ma aha sidii hore si loo noqon karo maaha ayaga aan eedayno shalay waana gacan maroojiyeyoona wixii o dhan ba ayaga qaateen aan lahayn
أيا مانتا قباهي قبه سيدي هر لوم نوقو كرو ان سيكل لا نيمادو سيداس دراديد اسكو هاينتا اسكو سوخيدينتا دالكا ايدو لغا دوراي وخان داني دالكان هل غودي دورشو يالانيا هل غودي دورشو ايو يالانيا دولتو هوسه اي دغمهبل غولهيدا دغانكا دورشودودا لغا سو بلااب الى مدحوينها جمهوريتا ماركا لا دورانيا لغا كينو هلكان غوديا مامولاي خبراي وباهين فرسميقاني وباهين اديغيال فرباي وباهين boqolal kumanaan qof aan laga yaabo gudigaas inuu u shaqeeyo dalka daafiisa kala duwan oo dhan joogta laakin waa gudi waa hal ma dhaceyso tabartaadu ay ku ciirin dadkaaga codka keenso deegaankaagi aad yaa yaa igu kooxahay dhaadarbid war xisbigaana wataayo maxuu ahaayay cirka kasoo degay dhaadarbid adiga cod aan laga rabaa dadkaaga inaad cod kala timaado oo kalsooni ku siiyana hebel ayaa xildhibaanka deegaanka noo ah hebelne waa xildhibaanka dowlad goboleedka uu noo yahay hebelne xildhibaanka federaalka uu noo yahay cali mar rabno maxuu ahaa jaamacaan rabnaa inuu madaxweynaha dalka noqdo maxamed iyo cabdi iyo caashe iyo dadkan kale ordaayo dhan mar rabne maxuu ahaa cabdi aan rabnaa inuu madaxweynaha dalka noqdo go'aanka dadka inay helaan loo maareeyo loo maamulo oo loogu maamulo waxaan hadda ka heshiin doono dastuurka ku qoran sharciga doorashooyinka ku qoran sharciga xisbiyada ku qoran inaan u hoggaansanno ilaalinno raacan bas dowladnimo macnaheedu anigu ma aaminsani dad kale waxay ku doodaan madaxweynaha shacabku soo doorto awood badan uu yeelanayaayo dictator uu noqonaa aniga ma aaminsani dalkaani dictatornimo inay ka suurto gasho دليل محاوة واحد لحدنا يالاؤوا دباتوين كالدالكا ميالبادن بوقا إيا حسردها كالتاقانو دان وحي كالدشان تارم حكم دادلو ديباي أو وقت جيسي دماضي قضب واي إيا ميد وقت جيسي دمارة لكن سيدا لوغا قد باي عان لقرانين حد دي وقت دمارة سيدا وقت دمارة لوغا قد باي عان لقرانين هو بانتلا آن تاسي وحي كيني سادتكو إن أي شكيان oo la kala durko oo qof walba cabsii gooni waa tuug waana dhici rabaa la yiraa iyo inuu nasi haysto rabaa la yiraa waa sababta sanadkii koowaad ee talada aan joognaa aan miiska u soo saarnay 2026 sida loo gudbaayo haddaan rabnaa taladeed inaan gaarno lixda bilood ugu dambeysa sanadka ugu dambeeyo in la ma suurto bis haddaan rabnaa in maxuu ay taladeeda la gaaro 2026 sida loo gudbaayo oo xukuumada dawladda dambe imaanays madaxweynaha dambe baarlamaanka dambe talada dambe heer qaran ah ee imaanaysa sida loo waxeynaa walaalayaal dad adduunyadu waxay gaartay heer annagu 15 milyan iyo wax la mid ah sheeganaay ayadoo 100 milyan ku dhow ama 100 milyan ka badan ama bilyan iyo jarjar ah indiyo kan doorasho hal maalin ah inay maalin walba aanay qaab darro u taagnaan hal maalin ay soo hawldeeyaan doorashada soo hawldeeyaan la doorashada dadko dhamaan rabaa in la gaaro ki ganacsanahay ki iskool aaday ki jaamacad aaday ki macdaar iyo meel ku lahay ki maxan ku raaday kutub akhri lahay ki safri lahay doorashadu in ka qayb galaan rabaan hal maalin marka waa loo soo wada hol deyn kara laakiin haday iska daba socoto oo bishaan waa doorashadan saddex bilood kale ka bacdi waa doorashadaas lix bilood kale waa taas kale oo afartii sano la joogaba ay doorasho sanadkiiba la saddex doorasho aan ku dhex jirna ta goor ma shaqaysanayna dadku soo doorasho dhocaas ma xamili kara adduunyada waa aragteen lix shan lix sanduuqa inta la soo dhinac dhigo oo ninka qofka wax dooranaya gabar iyo wiilba shan lix warqadood la siiyo oo qolka la galo soo kala calaameeyo warqadan cagaaran inta ku rid middaan guduudan inta ku rid middaan cad xagga ku rid midba meesheeda ku rida oo la dooranayo dowladaha hoose ilaa madaxweyne la dooranayo halkaas maalin subaxday bilaabataa maqribkay dhamaataa 12 saacadood socotaa waa lagu kala tagaa annagu dowlad goboleed doorashadeedii dowlad goboleed kala doorashadeedii doorasho kastana ilaan shuruuc waxaan cadeyn qawaaniintii oo cayaarta la cayaarayo sportiibada kooxda cayaaraysa hadii aanay qawaaniin lahayn oo 11 inta la isku keen cayaar la yiraahdo maxaa ka dhacday war wuxuu saasay naga yihiin waa isardinayna waa isdardarayna waa istuhmiina waa majaxabinayna dhammaan laakiin hadii aan ognahay qawaaniinta cayaarta sida loo cayaarayo ciyaarta siyaasadda sida loo cayaarayo hadaan naqaan sidaasaan raacayna
اسقب نومه وحسن وحي إن أنا مرول بمرحلة ما ضحيه أسكونه فأنا مركو واو دار شك استو أضل كان كده عضاي دب الرع الدولة قبلت وامدة مدة حسرت الآن عضاي وامدة حسرت الآن حسرت أوير بوق يقيله إذا عده ولا تاجية أضد كده واقع يا موال مدة أقول لي إذا ترى وامدة قري أنت لسوق عتديق لسك دعديه يبقى الاستدري سيداس درادد ما أنا ولا بدب دمس إن أنا كجرنو dowladdu waxyaabaha ay la socon weydaa kamid ah qashashimo uma hesho hawsho hawlaha laga rabo dhan inta dii ayadoo lagu leeyahay dad Soomaaliyeed inta isku laayno dhig ka daadanaya oo maxay isku haystaan siyaasadda isku haystaan leeyahay maxaa sameyn kartaa waa inaad ku carartaayood ayaga sidaad u xalileed aad ku mashquulshaayood daba taagnaata haqa Soomaali dad Soomaali isku dilay maxay isku haystaan qabiil qabiil isku haystaan waa taqaan war aawo odayaashii dhaqanka aawo qabiilkii aawo odayaashii ku baxa dadkaas halasoo waxyaad leedahay laakiin siyaasadda isku haystaan marka la yiraahdo siyaasadda nabadoonadeedii iyo qaba qabiiladeedii anaga waaye marka waa inaan anagu ku baxnaa waa inaan xafiisyada ka tagnaa oo meel tagnaa oo dhaxfadiisanaa oo dhaana war sidaan si ma waqtiga ku dhumay ku daayacmay war waxaas ma awoodno hal mar anaga ahaato loogu daneyn meen qaraarka ad dowlad goboleedyada hal mar inaan dalka dhan isku keenno sida saxda ahayd waa isu keen weyn war bal saddex waqtiyo la yaqaan aan ka dhigno markaan marka dambe si uun haddana aan isugu doono aan isu keeni karna aan isu keeno siyaasadda maxaa la yiraa waf maxay fannu mumkin ama maxuu ahaay fanka suurtagalka ee la qaban karo waxa la qaban karo suurtagalka yaa laga shaqeeyaa waxa qurxoon oo aan la qaban karin maanta oo inaan ku hadaaqno macna ma sameeyneys war hal mar ma ka wada dhigi karnaa saaka dhigna saddex aan ka dhigno dowladaha hoose ee jamhuuriyadda dhan golayaasha deegaanka aan midayno doorashadooda hal mar ha dhacdo dowlad goboleedyadana doorashadooda aan midayno hadda hal mar ha dhacdo dowladda federaalka doorashadeedana sida caadiga ah hal mar ay u bixiso hal mar aad dhacdo next term cidii ilaahay uu keeno talada qabataaba aan hadana isku soo celinno aan soo yareyno ilaa marka u dambeysa aan ka gaarno hal maalin doorasho ilaa aan ka gaarno wadadaas aan marro ra'yiga aan nimiday ee aan niri dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka doorashadoodii waxay dhacaysaa bisha juun 2024 deegaanada qaarkood hadda la sameeyey waa la yaabaa in juun ka hor la siisa sameeyey laakiin waa kuwada meel gaar kulli dowladda dowlad goboleedyada doorashadoodana isla sanadka 2024 bisha november ha dhacdo tan federaalkan waa la yaqaanaa waqtigeeda 15 may ee bisha may ee maxaan ku raadahay 2024 ha dhacdo waa sidii loogu talagalay intaas horta dad loogu daneeymay qofna xukun loogu kordhimay qofna maxaan kula laga soo dhimimeen waxay isugu jiraan dowlad goboleedyadu kuwa afartoodii sana ay November 2024 ay ku agtahay oo sanadkii kororsiimada ahay qaateen laga celiyay oo dhaadhe ka jooga kuwa xilligoodii dhamaaday sanadkan 2023 laakiin ay duruufta naga geysay inaan waqtigaas aan geyno iyo kuwa kale oo kasii hor 2023 ka hor xilligoodii dhamaaday oo ay ahayd 2023 doorasho inay galaan oo ayaguna aan daahnay maadaama wixii aan midayna aan daahnay waa qodob aan isu geyno doorashada aan geysano meeshaas loogu danayn meyn qof extension ma aha laakiin dalkan meesha uu joogo taagan yahay inaan ka dhaqaajino oo hore u socdo waay marka walaalaha waa garanayaan siyaasiyiin badan oo waqtiga teermka fiirsanayaa jira dad badan oo xukuumadda iyo maamulada qaarkood inay dareen ku qabaan oo aanay raalli ka ahayn jira oo u dareemay in waqtigu ku sii dheeraado waa ka garaabaynaa waana garanaynaa war dalkaani inuu midaysnaado oo isku toosnaado oo dowlad dhexe xoog badan oo tala badan leh ay dalka timaado awood sharciyeed ay wax ku dhaqan gelisa leh ay timaado raalli laga yahay waa danteenna ma joogi karna meesha aan joognay 23 sano la soo dhaafay ma joogi karna meesha aan joognay sanadkii la soo dhaafay ma joogi karna meesha aan joogno teeramkan ee xukuumadda ee dowladan hadda ay jirtaa meesha aan joogna ma joogi karo si aan uga dhaqaaqno bari aan meel fiican u eegsana waa in hadda shaqo qabna shaqadii aan meeshana la gashay dadka qaarkiis waxaan aad iyo aad u raali gareyna in aanay u arag in aan nin gooni aan privilege siinayno in aan nin gooni waxaynayna aniga waa la yaqaanaa mowqifkayga teeramka in la ilaaliyo ah haddaan teeramkii horoon jooga ay tahay iyo haddii intii aan bannaanka joogay oon siyaasadda mucaaradka ahay ay tahay iyo hadday hadda tahay laakiin walaalayaal inta hadaan fiirin inta fiirin waxaan intaasoo dhan aan
والرأي أن كم يدوب كنا وين هذا كيا وده ونهاية أن كان إسكا تاجرنا سياسة السيدة إذا بقى هذا سياسة نقطة هل مد وأنا أقبلها هذا أقبل وأنا سياسي معي دتك وقارنا إنا يكون رأي نقدان قارنا كرأي دون هذا إنا أقبلش دوارد دتك إنا جيران قار كرأي دون أسباب تي دونا كرأي دونا هذا الشخصي نسي كان عبادان هذا دونا إنك سوحت في عن أنا يهين لكن رأيي كاجدويه دتك دراني كاجدويه لكن وأنا أقبلش أوت أقراطة لكن قف كرأي دون مجو حاجة كهالله هذا جيرك كجبتو أوت عنان يوتو وأدب واي سيداس دراديد وحن لاي نمانكا صاحبادا مامولا دا جوغان عن دور مرو هرون عن هوس يكور اغشورني إن لغا رأي دونا دا هرت إني اغولادان لكن رأي دونا تاسي وانا إنا نو سببين إنا محانكو راداي عن مجاها انتا اسقابنا انسلا دقنو او مامول كي نظام كي تلادي اي نغا بابادو لكن كلا رأي دونا شو وانا نو كنتا واحد جراء الو كلا رأي دونا دا واحد كفي عن او عن برئسي قد بين سيداس دراديد talada oo aan xilliyadaas doorashada aan xadidnay waxay ku on soo jeedin waxay ku taagan tahay masraxa masalixdaas ay ku taagan tahay iyo kuwa yow kale oo farbadan oo aanan hadda halkan ka soo tici karin sidaas daraadeed dadka Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa inay dulqaad u yeeshaan wadada dawlad dhisiddu waa xanuun badan tahay way laablaab badan tahay laakiin inaan ka gudubno oo aan meeshi tagno taaramkuna nabad ku dhamaado wax walba maxaa u xun in la isdira u xun in dhigdaata u xun wax kasto kala jiro wada hadal aan looga dhaqmi kara waa laga heshi kara dhig hadoo daato ayda la sideed waa laga wada hadlaa waa laga heshiina laakin utun u reeba dhig uma saalana si saalan kuma baabo dhig hadoo daato utun qalbiga ku taalo reeba waa 33 sano kadib xukunkii dawladdi dhacday ilaahay haatan dad inay ka qabaan tabashooyin aan la xali karin ay ka qabaan wali oo taagan yihiin ay maano walba sheegayaan oo hadalkii ka hadaaqan ay ku hadaaqan waa maxay dhiga daatay war siyaasadda waa xalli karnaa waana ay kishi karnaa ninna yaanu maslahad iyo wanaag iyo heybad iyo karaamo ka raadinin iyo sharaf wada aakhirkeeda aad u jeedid in dhig ku daadanayo meesha ay ku dhamaatay oo dhig daadanayo wax kaaga filan war iyo wada hadal iyo dul qaadasho waqti ah dul qaadasho waqti ah oo dul qaadan nooga filan